magaaladaas saddex afar wadda camal ka furan, wadooyinka xaggaa u jeeda maahana wadooyin kale ma fura. Jidadkeenna way go'anyihiin, magaaladii waa jaam, waa la isgaari waayey, waa dhiiqo. Marka dowladda cusub waxaan leenahay isbeddelkii weli nama soo gaarin. Kashaab ahaan waxaan leenahay waa in wadooyinka qaybo ka mida naloo furaa, waayo waa cabasho weyn waxaan jeedin. Cabashada marka waxaa ka mid a waddo kastoo tagta hal saac, shan labaatan daqiiqo, soddon daqiiqo, afartan daqiiqo, dadkii jirana aan la geyn karin, gabdhihii uurka lahaa ayaan la geyn karin, carruurtii baan la geyn karin. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa cusub oo maadaama aysan weli xukuumad dhisin, xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay wadooyinka in xanibaadda nal ka qaado, maadaama si aan u dareenno in dowladu noo dhalatay oo dowlad fiican oo leer qabow ah oo isbeddela, dowlad isbeddel leh oo wanaagsan inay noo dhalatay. Si aan u dareenno waa in wadooyinka naloo furaa. Wadaha dhagaxa yaalla, wadda kasta oo magaalada Muqdisho soo gasha dhagaxa yaalla, walow laamin ah halaa ka dhige. Marka waxaan leenahay marka jidcadayaasha qaybi ah oo loo arko in la mari karoon waxba keenayn, waxaan ka codsanaya dowladda inay noo furto. Kow, ekisay ka xiran tahay, ekis kale ay ka xiran tahay, magaalada way xirxiran tahay. Waxaan leenahay xukuumadda hadda ma lihin, laakiin waxaan leenahay boliiska Soomaaliyeed kontaroolada ku haya gacanta waa in wadooyin naloo furaa. Waa in taliyaha gobolka Banaadir inuu wadooyinka noo furo, waa inuu taliyaha guud ee boliisku wadooyinka noo furo. Ilaa iyo heer madaxtooyo waxaan ka codsanaynaa jidadka in naloo furo oo itixaankana ka yareeyo. Bimaalow Center, moolka Bimaalow, beri dhaweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Haa, moolka Bimaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalow? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Bimaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys maaha, tayadu waa mid lahuba boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektroonik baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso Bimaalow Center. Moolka Bimaalow waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan, qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha, frinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo, iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo. Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make-up tayadiisu sarayso, iyo udug nooc kasta leh. Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya. Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka, wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, waqti badanna uusan kaa lumin, qiimuhuna waa mid aan ku eriyey. Bimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Bimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee Macalin Bimaalow.